السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا وسهلا فيكم اصحابتك وسو دواد جار كفايز از وورلد. ما انت فيديو وين وحو قسايا ان تيمها وحربا ان اني سو غدبي ما انت ان سيرها او تيمها لو بخيو ان سير بدنا جيران او تيمها سي دقسي اي كوغو بخايان ددك دن اودا اقونين ان ددك قار ما هنا marka ان سيرها سربا ما انت ان ايدين سو غدبيو سي ا او هيشين تيمها او عافيمات له او دير او قرخ بدن او بدن يعني سيده تيمها فرسكا ان دهن سومال هدي انها سيده ان عربت اي دهان تيمها بروكده marka video gan waxaan ku soo gudbinayaa 8 waxyaabood oo timaha caafimaadkooda u fiican muhiimna u ah oo timaha si dhaqsi ah kugu bixinayaan hadii aad si toos u wado si toos ah u isticmaashid video gan waxa waa video mufiid ah oo gabar kasta oo jecel quruxda timaheeda ay aad uga faa'iido doonto marka waxaan rajaynayaa dhamaantiin inaad ka wada istifiido doontiin marka soo dhawaada asxaabta aad iyo aad u mahadsan tihiin video gan like dhaha like tan halmaamina insha Allah like taa ka tagna like hore inuu sii wadaysaa marka waxaan ka codsanayaa video ga inaad like taa u badasiin een fiidiyowyaasha badanaa laagta aad u hooseysaa marka waxaan ku codsanayaa een fiidiyowga laagta lag inaad iskaga siisiin aad iyo aad ugu mahadsan tihiin soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah waxa ugu muhiimsan oo timaha ay ku baxaan oo timaha aad ay ugu baahan yihiin waxa waaye een proteinka waxa waaye timaha way ku baxaan sidoo kale timaha quwad u siinaya waa badinaya laayna timaha buuxa ka samaysan yihiin maada oo protein sidoo kale cijiyaha timahana waa bixiyaa tima wuxuu ka dhigayaa oo quwad leh oo caafimaad leh oo badan oo dheedheer uu ka dhigayaa proteinka timaha maasha allah waxaana muhiim ah in cuntooyinkeena proteinka aan u badino marka cuntooyinka oo proteinka laga helo waxaa ka mid ah malayga oo kale ukunta dajaajka ama doorada hilibka sidoo kale baquuliyaadka sida cadaska oo burtukaaliga ah oo caadiga oo wadanqaan oo sharbada aan ka dhigano iyo cadaska kale oo asmarka ah oo loonkiisa buniga ah noocyada kala gedisan oo digiraha ay u kala baxaan sidoo kale jibnada ama farmaajada laakiin si farmaajada oo dhan ma aha farmaajada qaara marka protein leh proteinka marka asxaabta muhiim u yahay cuntooyinkeena inaan ku darsano ka caafimaad ahaan iyo ka qurxinbo waxaa kaloo muhiim ah oo timaha ay ku baxaan vitaminaadka sida vitaminka oo biotinka oo hore aan ku soo sharxay oo hore idinkugu soo sheegay vitaminkaas isagana timaha muhiim u yahay laana timaha waxawaaye wuu bixinaya vitaminkaas sidoo kale omega 3 muhiim u yahay timaha vitamin D vitamin C xadiid ama ironka iyo zinc vitaminadan marka asxaabta qofka isticmaalo ama qaar ka mid ah maasha allah timaha bixitaankooda aad iyo aad uga saacidayaan sirta saddexaad oo idin sheegaya waxa waaye asxaabta qudaarta cagaaran iyadana waxay ka qayb qaadataa bixitaanka timaha sidoo kale skinkana aad u qurxisaa iyadana muhiim waa qudaarta cagaaran in la cuno sida ansalaatada koostada ay shay oo cagaaran yacni oo qudaarta ka mid ah in la cuno tan afraad timaha ay ku baxaanna waxa waaye asxaabta cabitaanada laga sameysta fawaakiga sida burtuqaalka karootada betruudka cabitaanada aan idin sheegayan waxa waaye cabitaano oo horey aan soo sameeyey oo yacni fiidiyoyaashooda jarnalka aan soo geliyey oo ciwaankoodana aan kusoo qoray cabitaanada quruxda cabitaanadan waxay dhahaan carabta casiraati jamaal waxa waaye casiraadka oo loo cabo quruxda sida timaha iyo skiinka iyo cabitaanada cagaaran oo laga sameeyo qudaarta cagaaran cabitaanadan marka cagaaran asxaabta waxaa laga dhigtaa iyagana smoothie laga dhigtaa waa la cabaa cabitaan ahaana loo isticmaalaa iyagana maasha allah haddii rotiin laga dhigto oo si toos loo cabo si toos loo isticmaalo timaha way bixiyaan skiinkana aad ay u qurxiyaan waxaa kale oo timaha bixitaankooda ka qayb qaato masaajka madaxa loo sameeyo oo hoose masaajkaas isna wuxuu kaa saacidayaa timaha inay ku baxaan ay dhaqsi kuugu baxaan sidoo kale timaha waa badinayaa masaajka iyo waxaa kaloo timaha bixitaankooda ka qayb qaato saliidaha oo muqamarka ah oo timaha maaskaadka looga dhigto iyo maaskaadka kale oo caadiga ah iyagana waxa waaye muhiim jiddan ay u yihiin timaha iyo waxaa kale oo timaha u fiican oo timahaaga ay kuugu baxayaan kuuguna qurux badnaanayaan timaha yacni in hoos laga jaro aflaaqada laga jaro xataa haddii timahaaga aflaaqa ay lahayn waxaa fiican in 4 bilood 6 bilood hal mar la jaro oo hoos laga jaro marka timaha hoos laga jaro jaritaankaas timaha oo hoos laga jaro waxay ka saacidayaan marka hore aflaaqada yacni inay aflaaqa timaha ay kaa yeelanin tani shay waxay ka saacidaysaa in tinta ay yeelato quwa ay yeelato ay badato yacni timahaaga kor iyo hoos inay isla ekaadaan oo timo badan oo quwad le ay noqoto waxaa kaloo jirta asxaabta in madaxa hoose uu yahay sida carada dhirta ay kasoo baxayso oo kale carada marka hore oo dhirta lagu abuurayo ama ciidda marka hore waxaa la sameeyaa waa la nadiifiyaa wixii qashin ah oo kale aa laga nadiifiyaa aa laga qaadaa si dhirta kasoo baxaysa u noqoto dhir caafimaad leh waxay yaqaanaan dadka oo beeraleyda ah marka madaxa hoosena saas oo kale waaye wuxuu u baahan yahay marka hore nadaafad madaxa hoose in la nadiifiyo saliidaha madaxa ku haray iyo wasaqda hoose iyo waxaasoo dhan laga nadiifiyo
oo scrub loo sameeyo. scrub marka waxaa jiray hore oo soo sameeyay oo madax hoose oo soo sameeyay, yaani oo madax lagu nadiifinay. generalka dii ahoos u dagtiin waa helaysin scrub aad u fudud waay hore oo soo sameeyay. scrub kana asxaabta in madax hoose muhiim u yahay oo madax hoose lagu soo nadiifiyo. een si yani looga nadiifiyo saliidaha oo madaxa ku haraan sidoo kale een dulduleelka madaxa hoose oo u furmo oo hawo fiican madaxa uu helo sidoo kale madaxa uu noqdo madax nadiif ah oo caafimaad leh oo hawo fiican qaato timahana yani si sahal ah ugu soo baxaan insha Allah scrubka marka muhiim waa madaxa hoose in loo sameeyo videoyaal waxaa jiraan hore uu soo sameeyay asxaabta een jalka dii ahoos u dagtiin waa ka helaysiin yani videoga sideed waxa waa scrub ma ku sameeyneyna carfinta timahana waa ku jiray timaha oo yani oo la carfinayo oo lagu carfinayo in cattuuraadka oo timaha loogu talagalay yacni barafuunada khaaska ee oo timaha loogu talagalay oo timaha waxba u dhimaynin iyo unsi timaha u shiday jenalka haddii ah hoos u dagtiin gabdhaha aan hore u arkin een waa ka helaysiin jenalka iyo gabdhaha nagu cusubo shanlada iyadana muhiim waaye asxaabta yacni waxaa jiraan gabdho oo timaha markay shanlaysanayaan xoog u sheegtaan oo jafayaan tinta yacni si daran xoog ay u shanlaynayaan shanlada markay kaa qaldan tahay oo ama si sax ah aad timahaaga u shanlayn weysid waxa waaye shanlada waxay ku sababeysaa aflaaqay sababeysaa tinta afka hoose ka jajabinaysaa yacni waxaa la rabaa shanlada markaa shanlaysanaysid inaad si tartiib u shanlaysid markaa shanlaysanaysidna kor ma laga soo bilaabo madaxa kore ma laga soo bilaabo markaa shanlaysanaysid waxaa ka bilaabaysaa tinta hoosaa ka bilaabay hoosaa ka bilaabay waa wadaysaa marka tartiib tartiib waa kala furfuraysa tartiib ee markaasaa kor tegaysa laakiin haddii aad dhahda koran kasoo bilaaba markaasaa hoos usoo dejinaa tinta saas way kaaga halaabaysaa way kaa jajabaysaa aflaaqayna kaa yeelanay timaha marka la dhaqo gabdho badan oo waxaa jiraan oo timaha markay dhaqaan kadib fooneeyaan timaha oo jecel timaha inay fooneystaan oo fooneeya la-aan aan joogi karin fooneeyaha waxa waaye timaha waa qurxiyaa laakiinse waxa waaye timaha waa gubaya waa gubaa timaha fooneeyaha waxa waaye timaha haddii laga badiyo waa gubaya waa qalajinaya timaha waa qafiifinaya xataa timaha dhowti markay aa ka badisid yani oo joogto a timaha fooneeyaha aa ku wadid timaha xataa waxay noqonayaan timo oo yacni oo khafiifay kaa noqonayaan timaha marka fooneeyaha intaa isticmaalin waxaa jiro wax la dhahaya seeram seeramkaas marka wuxuu ka hortegayaa kuleelka fooneeyaha uu ka hortegayaa seeramka timaha marka waxaa la sameeyaa tinta intaa la fooneynin ka hor aa tinta la mariyaa markaa timaha aa marisid kadib aa shanlaynaysaa markaas kabacdi ku fooneynaysaa maasha allah wuxuu kaa saacidayaa seeramka in oo tinta ay kaa gubanin kuleelka fooneeyaha uu kaa saacidayaa maasha allah aad u fiican yahay seeramkaas timaha marka la fooneysanayo in loo isticmaalo waxaa rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'ideen aad iyo aadan ugu mahadsantihiin daawashadiina videoga like iyo sheer dhaha asxaabtiina la wadaaga insha allah waxaanu ballan ah videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh